Oui, mais chaud. Oh, ça. Waa gabdho iskood soo abaabulay oo ka shaqeynaya hagaajinta iyo dib u habaynta kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waa hawl isugu jirta soo ururinta kutubada duugoobay ama jeexjeexmay ee malcamadaha Qur'aanka Kariimka, masaajidda iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Gabdhahan ayaa isu qaybiyay dhowr kooxood. Qayb iyaga ka mid ah waxay u xil saaran tahay kala saaridda kutubada duugoobay ee la soo ururiyo, sida ay sharaxayso Xafsa Cabdullaahi. Gabdhahan mutadawiciinta ah isku howlay inay dib u habeeyaan kutubada Qur'aanka Kariimka ee ku dayacan dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee Muqdisho. Halkan waxay u tahay maktabad ay ku soo ururiyaan kutubada. Kuwanna waxay qayb ka yihiin kutubo ay dib u habeyn ku sameeyeen oo ay hagaajiyeen islamarkaana ay isku aadaadiyen. Hawshan mutadawacnimada ah ee ay qabtaan gabdhahan iskood soo abaabulay ayaa waxa ay soo martaa dhowr marxaladood. Mid ka mid ah marxaladahaasi ayaan kula kulanay iyadoo gacanta kula jirta Fawziya Muuse. Okay, bismillah. Warqadana u jeedid, waxaan iskugu celinaa labadan. Waxaan rabnaa kitaabkan inaan iskugu celino, saas ayaan sameynaynaa. Saas ayaa loo sameynayaa kitaabka. And then kitaabka markii oo la sameeyo, saan wuu ka dheer yahay u jeedin dabcan. Saayidu ugu dheer yahay, marka kan waxaan u isticmaalnaa inaan ku jarno kitaabka. Waxaan rabnaa inaan warqada aan iska leekeysino garbadka kitaabka. Waan calaamaysanaynaa kitaabkii markii aan calaamaysano. Liyaano hadaan maqas u isticmaalo mana toosayo. And then geedkan ayaa saan u saareynaa. Dib u habayn waqti qaadatay kadib ayaa kutubada Qur'aanka Kariimka ay halkan lagu hagaajiyo waxaa dib looga celiyaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo masaajidada. Ayaan Cabdullaahi waa mid ka mid ah gabdhahan isxilqaamay. Waxay aaminsan tahay hawl looga baahnaa shacbiga Soomaaliyeed in ay u istaageen. Kelmad yar oo ah moobilkii halaababa markaba waan sameynaa, maradii dilaacdana harqaan baa la mariyaa. Ayaa u maqan kitaabko mas-uuliyad dareema. Wixii innaga shaqsi aanu lahayn waan ka shaqeynaa, laakiin kaas Allah baa inagula xisaabtamaya haddii aynan u gargaarin. Salaamu calaykum. Qaybtan waa qaybta ugu dambeysa ee hagaajinta kutubada Qur'aanka Kariimka ah. Halkan sidaad u jeedaan hawsha ka socota waa hawshii ugu dambeysay ee dib loogu habeynayo kutubadii Qur'aanka Kariimka ahaa ee laga soo ururiyay dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Kutubkan waxa uu qayb ka yahay kutubadii Qur'aanka ee laga soo ururiyay dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee gabdhaha qaybta ka ah ololahana ay dib u habeynta ku sameeyeen. Iminka waxa uu u diyaarsan yahay in dib loogu celiyo dugsiyadii Qur'aanka Kariimka ee laga soo qaaday markii hore isagoo dayacan. Waana mid u diyaarsan in waxay ku bartaan ardada Soomaaliyeed. Xaliimo Cabdiraxmaan Faarax Xaliima Nasro waa maamulaha xarunta Umul Khayr ee ku gacansiisay gabdhahan in hawshan halkan ay ku qabtaan. Waxaan weydiinay waxa keenay in xilligan ay marti geliyaan gabdho mutadawiciin ah oo isu howlay inay dib u habeyn iyo hagaajin ku sameeyaan kutubada duugoobay ee Qur'aanka Kariimka. Dhiirigelinta guriga ka soo saaridda kulli wuxuu u baahan yahay in la isku garabsado. Insha Allahu masaa'ib badan oo dalkan ku degteen Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan uga baryaynaa inuu uga dulqaado ummadda Soomaaliyeed, ubadka guryaha ummadda kulli, inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku barakeeyo. Hodan Faarax Maxamed waxay qayb ka tahay kooxahan mutadawiciinta ah ee isxilqaamay. Waxay baaq u dareysaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ma aragtay ku boorinaya qof kasta oo muslim ah oo ummadda Nabi Maxamed ah, sida la idinkugu sheegay in dhaqaalahaas uu yahay mid ka yimid gacmaha gabdhaha muslimaadka ah oo Muqdisho ku nool ay bixiyeen in nalagala qayb qaato
وكبرنا يا ولله مسلمين تعمل والبيكون ليهين هل كان وحرنت منظمة أم الخير وحنا كسرنا يا ولله دب لوجها بين يو كتب هذا القرآن ككريم كقد يعمي دكسي هذا القرآن كمساجد يجريها وحنا لجسوا روري كتب هذا القرآن ككريم كهل كان لوجها جاجين يو جواك لدوان أوكي على قبل كم بنادر وحنا هوشان وذا قبل إسحل كعمي أو إسكود سوء أبابلي حسن كاهية سوم نيوز تي في مقدشو.